السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا يقول مقعي ويا من أحمد يوسف كنا مقعدرة من التعايل وحنا هاي قابر هالأبورة كنا النال قبل كان تقدر ما حيها تيمان تو حنا تعال يستور بهين تينا لو ذاقو إنا تعايل قاضي ما أن تعايل ونقو حلبان برخد شامع بطون xildhibaanka ka qoraha oo qora wakiilada ee Soomaaliland in waxaan ku jeclaaday sida runtii maxay heetoy astaamihii aan ragga ku xulan lahaayo dhan ayuu ninkaasi leeyahay maxay heeto horta markaa nin dheer oo qurux badan maashaallaaya oo waxaan ku dhigay nimanka dheer oo dhabanka helaayo jecelahay maxay heetoy marka labaad waxaan ku jeclaaday in hawlkarnimadiisa marka saddexaad aftahankiisa aan hadal ninka laga helin de marka jacaylkan qoomso koobi karo aan leeyahay maanta way aamnay adbad maasanta xilma dareenka jacayl ee dhabta u qaaday barqad xilibaanka golaha wakiil ee Soomaaliland barqad jaamac batoon walaalow in barqad jaamac batoon waxaan jacaylka weyn u qaaday maalintii dooda wada galeen kulmiye afayanka xisbi kulmiye maalinta sadareenka jacayl ee dhabta u qaaday okay aamnay ma isku dayday muddada jacayl xilmaan barqad batoon inaad xidhi kala duwan la sameysid oo leedahay qawl ee Facebook maxay heetay wax jawaab ay iga muuso siinin maxay heetay in wari in wariyaha wariyasha ka hawlgala in Hargeysa ayaa utabkiisa isoo sheegay maxay heetay wax alla wuxuu in sabkaan aan jawaab aan maanta ka hayaa ba jiro de markaa waa sida ee adbun wasntaabna maxalka fariin oo marinsa haddu xilmaan barqad batun xudaawanaayo walaal waxaan walaalkan u marinayaa maxay heetay de horta jacaylku waa wax jira waa ka adduunkana ku soo dhaqan yahay kuna dhisan yahay maxay haytay de waa ogtahay dad badan ba jacayl u dhintay de border iyo malaade taariikhda way ku qoran yihiin de leela iyo qaysiyo maxay haytay marka waxaan la hadlay walaal waxaan ku leeyahay intaan xabaasha lay qaadin de walaal bal la soo xiro ila soo hadal iyo soo jawaab ha walaal waxaan leeyahay in whatsapp iyo facebook ba in badan baan kala hadlay ma fariin uga diray ama cod ba uga duubay marka waxaan leeyahay walaalo de dubeeg fariimaha hadda maqlaysina ma yarkaysid de walaal ii soo jawaab ayaan ku leeyahay fariimaha ba iga soo jawaab walaal markaa waxaan ku leeyahay jamal caafiyo waxaan ku leeyahay sawiraanta barqad batoon waa inta kaliya tay uu helka habeenka ku seexdo subax aan ku soo tooso saaka subax wax kale ma meego sawiradiisa san kala noolahay baa ku noolahay ba aan uu helka aan ka dhigtaa marka waxaan leeyahay walaal jacaylka ay ku dhacay horta jacayl hore ima soo marinay barigo jacayl wax jira maan mood jirin laakiin jacaylkiisa daraadii de walaal uu dhaawac buu ii geystay aan tirin karaynin waxaan ku leeyahay walaal inanka lama sheekaysan karo walaal ninkala lama hadli karo waxaan leeyahay walaal de beesh wixii warbaahinaya inta u gudbay intii aragtaba intii de isku dhow yihiin bay inanka layla hadlo sida ugu dhaqsiya badan la war kaliya gaarsi haduu ii soo jawaab waayo aadna in hal abuurad baati ku nool gobolka Togdheer sida maanta ay sheegtana waxa jacayl dhab oo qabta xilibaan barqad jaaba batoon oo ah xilibaanka ugu codka badan golaha wakiilada Soomaaliland in isku daydan jacaylkaaga dareen ahaan aad sugan ku cabirto ha aad iyo aad baan walaal xataa ugu leeyahayo de markaa waxaan leeyahay xilibaankii qaranka xilka weyn u hayo kalgacayl xaday baa xiiso iigu kaalaray meel leedin xalayto safrad baan xabeebtay حقاً كاهلا حبيب jamal caafiya waxaan rajaynayaa walaalo si weyn u rajaynayaa maxay tahay muqaalkaygan inuu gaaro xildhibaan barqad jaamac batoon oo wii soo jawaabo taasa wanaagsan ee maanta oo ii noqon lahayd rajaa adban maasanta